tababarkan ayaa ahaa mid loo soo gebagabeeyey shaqaale ka shaqaynaya ka hortagga cudurrada faafa ee halista ku ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana cudurka dunida saameynta ku yeeshay ee coronavirus. Waxaana inta uu socday tababarkan qayb ka ahaa shaqaalaha caafimaadka xarumaha caafimaad ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu ahaa tababar socday muddo 5 maalin ah. Waxaana iska kaashaday tababarkan hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha kale ee markaasi lagu kala magacaabo CDC iyo sidoo kale EGAD oo garab ka helaya macaadka caafimaadka. Inta uu socdayna, waxaa bixinayay macallimiin ka socday isku xirka dhakhaatiirta Afrika. Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka loo soo xiray ayaa faahfaahiyay waxyaabihii ay ku barteen tababarkan muddada socday. Waxaan tababarka inta uu socday 5 bari inuu socday, waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan oo waxaa ka mid ah sida loola socon karo qaabka cudurrada dilaaca oo kaleeto, hadduu mar dhaco outbreak ama cudur uu dilaaca oo kaleeto, qaabka loo baari lahaa, qaabka xogta loo maareyn lahaa, qaabka loo soo aruurin lahaa xogta. Faa'iidooyin badan oo noo lahaa, gaar ahaan aniga iyo waddanka oo dhan. Waxaa looga hadlayay qaabka ugu dhismaayo emergency-ga ama surveillance-ga ee waddanka. Waxaan ka fahmay wax badan oo iga maqnaayay. Qaabka u shaqaynayo cudur system-ka waddanka ee surveillance-ga iyo si aan u ogaado loo ogaado cudurrada cusub ee imaaday waddanka. Marka wax badan ay ka fahmay ay ka mid tahay sida cudurka si degdega loogu soo qaban karo. Cabdi Fitaah Axmed, agaasimaha macaadka caafimaadka oo tababarka soo xiray, ayaa dhammaan shaqaalaha qaybta ka ahaa tababarkan kula dardaarmay inay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan. Shaybaaristayaal iyo shaqaalaha kale oo caafimaadka ah, tababarkan waa tababar aad muhiim ah. Waxaana tababarkan uu ka koobnaay 25% oo fasal ah iyo 75% oo field work ah. Marka tababartan waa tababar aad u muhiim ah. Waa tababarkii ugu horreeyay oo la dhahaa frontline health workers field epidemiologist. Cumar Guxuur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna u hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.